magaalada hargeysa laba bilood oo ka hor ayaa lay soo diray whatsappka laygu soo diray sheeko aad u cajiib oo qiiro leh waxa ii soo diray inaan layidhaaho mustafa mahad xuseen waatan sheekadii iyadoo laynoo akhriyaayo ee dhegeysi wacan miyaan u qalmaa inaad jeclaato qalbiyahow qof aan aniga ahayn miyaad jeclaatid nafta iyo ruuxdan aad qaybta ka tahay jeclaanshaha naftaada ayaa kaga xaq mudan jeclaanshaha naf kasta oo dunida ku nool waa gabaldhac fallaadhaha quruxda badan ee qoraxduna waa qaar kaga tegay caadka cirka casuuso isku jaango-an waxayna tukube u sidataa una sii gurguuranaysaa gurigii ay ku hoyan lahayd iyo galbeed gunti waxa uu bilaabay in uu ooyo kambaruursadana meel aan ka fogayn laamida aan wakhtiga mariyey waan yaabay oo waan argagaxay waxaan isweydiiyey maxaa ku kallifay isaga oo nin ah in uu ooyo dareemay in ay jirto dhibaato ku kalliftay in ay ka timaado ilmadaa kuluuli weliba si baraadla'aan ah waxa aan bilaabay in aan ku soo dhaqaaqo xaggiisan lana wadaago dareenka murugada ah ee uu dareemayo inta aan si deggan u soo fadhiistay agtiisa gacantayda midigna saaray garabkiisa bidix ayaan ku idhi ha u biqin noloshu ahaan mayso midaad ku dhammaystirato murugo waxaa iman doonta maalmo farxaduhu ahaadaan qaar ina soo jiidha sida daadka oo kale inta uu igu soo fiiriyey laba indhood oo aad u cascas ilin badanina ka dareerayso ayuu hab isiiyey laabtana i geliyey waxaan u bilaabay in uu iga sheekeeyo sheekadiisa waxaan ahaa mid ku nool nolosha teeda dhexe farxadda iyo qosolkuna waxay ahaayeen qaar aan ka faaruqin dibnahayga wakhtiga ugu badan waxaan ahaa mid la qaata qoyskayga iyo asxaabta aan shaqada isku barannay waxaan ahaa mid qosla oo farxa sabab la'aan wakhtiyada qaar waxaan ahaa mid ay ka qosliyaan sheekooyin basiid ah oo aanay suuragal ahayn in ay maanta iga farxiyaan ilaa laga soo gaadhayey maalinta noloshaydu waxa ay ahayd sida aan kaaga soo warramay waxaanan ka mid ahaa mid ku nool xorriyadda iyo farxadda ilaa laga soo gaadhayey maalintaas oo noloshaydu waxa ay ahayd sida aan kaaga soo warramay waxaanan ahaa mid ku nool xorriyad iyo farxad aanan sawiri karin intaa kadib noloshayda waxaa ku soo biirtay qof taasi oo igu kalliftay in aan u qoslo darteed wakhtiyo fara badan oo noloshayda ah waxay ahayd mid alleh uu u dhammeeyey quruxda oo dhan taas oo arag ku sakhraamin jirtay lab kasta oo jaanis u hela in uu eego sixri jirtayna il kasta oo daymoota waxa aan bilaabay in aan galo badweyn aan dhammaad lahayn berriguna yahay mid aan dhoweyn waxaan bilaabay in aan farxo farxad tan ugu qaalisan uguna qiimaha badan waxa kale oo ay sabab u noqotay inay igeliso dunida farxadda iyo raynraynta oo ah duni ka baxsan khiyaalka iyo sawirashada aadanaha sidaasi si lamida waxa ay sabab u noqotay ilinta aadka u kuluul ee ka dareereysa indhahayga taasi oo ka turjumaysa hadimo iyo hagardaamooyin aad u daran oo qalbigaygu dareemayo maxay ii siisay farxadda haddii aanay farxaddaasi ahaanayn mid waaraysa jiraysana bardhammaadka noloshayda xaq miyaan u leeyahay in ay noloshayda ka samaysato sida ay rabto kana farxiso marka ay doonto waxaan filayaa in khaladka ugu weyn ee aan galay noloshaydu inuu ahaa jeclaanshaha aan iyada jeclaaday waxaan galay ballan iyo cahdi aad u adag waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu nolosha ku rafiiqno ahaanana lamaana wadaaga jacayl iyo nolol tan ugu macaan waxaanu huray una hibeeyey wakhtigaygii maalkaygii maskaxdaydii iyo jidhkaygiiba maxaanse ka faa'iiday waa waxba daqiiqada ka hor ayaa la ii sheegay xafladda meherkeedu inuu berri dhacayo miyay awoodi weyday xitaa in ay isoo ogeysiso iina sheegto ugu yaraan miyaan ahay qof u qalma inay ii gasho sidaasi intaa kadib waxa aan waayey awood iyo tamar aan ku dhegaysto hadalkiisan waxa kale oo aan waayey awood aan ku xakameeyo qalbigayga iyo ilintiisa waxaanan ku idhi qadarin ruuxaad u hayso hadduu quba qaayahaaga mar buu garan qiimahaaga
ومهدسين خالدو شيكاد إنو أخريي إيو مصطفى مهد حسين أو إنو صادري شيكادان قيرة دالي رمتو وحاويان للي يردو إنت بضان وقت قود وحي كلو ميان يعافيمات كودة يا مستقبل كودة إني قالان حديرات شعيل آن لو قرشين وميل أكودة ما تأنا لهين وقايي هدف آن لهين إني قالان سببتي أقليان وحاويان إني باريان حريز يتشعي أي رير كودي أي كوايين أما نرشي أي كوايين سببتي وحاويان قيموه دا دبتا مقرانيان ووحي أبعين قفك لإني لهادلان سدو أغشيغ قيموه دا دبتا إنت بدنا نصيب دردا وحي كودة ما تحريل داسو إنا نلغو قوليسن وحاني كغتك تاودنوه دا نبرا آن بوكسنين وچيريس إنت نلوشو دكا هردي حدبا وحا جرتا صدح قضب وما انت دواني ان الادن لو داقو وان اصوبا ديقا يقف كستو دواني حرير انو قلو اما قف كستو حرير جعيلة وكتيرو سدو ودنهيسا يعقلهيسا اوغا الاليو نبرادا يداوعا يحنونك اوغا الاليو قضبك كوباد وحاويان واحد نقطة قف خاصة كنقو وحك استثمينيس وددك كدوان حتى ما ننتدقو ان ستد حرير انا دكشد حرير كدقليس هالنقض حرير كدوان حرير هذا اي ددك كلاي قليان هذا يددك اندها اسكريدان ادوغونا ماها معنيد واند اندها قد اسكريدين هذا دارك تدقف كستو حرير قلايا واسكولك كتر اما تشامع الدادة ماها الشرط ادوغون اند كدهيد ادد حرير اتسميس ما ننتدقو ان ستد اند حرير اتكشد اما ادقف اتشعلاتد واحد حصوصة نن إلهي وكجشكي سورة غافر وقرآنك وشاجي ننكاس وحوها إلو بحي مؤمن الفرعون وحوها إنادير كفرعون أو قصر كفرعون أيو كنولا عد والبو قصر ككنول فرعون أما فرعون لنول وحي آمنتي وإعابد الجرتي فرعون وفرعون أي إله لقدكتي لكن إسوه ددك لمو كان قادن وحي سمينين وكمود ديان وددك وكدونا وحو آمن دينتي إلهي دينتي موسى وأصوبا دغاي ان بني اسرائيل يو فرعينتي وصوبن دغاي نين كاسو خو اها نين اي رغنمديس اي موقته ظروفه او ادكا نين انديس اي فرناين او وخ اركاي وقتي اي عيد ولب اندي اسكرتي او عقلغودين اي خدي وحو اها نين مبدا لي او عيدنا انا كوداينين او عيدنا انا راحين وفكر غار لي او ددك كدونا مالن بو فرعون او حلاقي او ايدي بسم الله الرحمن الرحيم دروني اقتل موسى صدق الله العظيم ومعني سؤيتهاي يقول سيداي موسى أندلي نينكا سمالين تاسوو حناقي او أدكي سنكرواي او الدين تيس دبتا ايه دبت او صابحدي وحكولي او جوابي فرعون بسم الله الرحمن الرحيم أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله صدق الله العظيم ومعني هدو أيتهاي موحد دلي سانين إنو آميني إلهي أمو إلي ربي الله شكدا أما تصالة ومحي معني هدو معني هدو وحويا عدد أركتد عدوال بإني حرير أي سميستي أما حرير أي شيء معنيه دو ماها إنت أدوغن أدكو ديتي أو أدبادد هذا اليرو نحريسة أما هذا اليرو عانو لغوغو أورانايو أما الدريال أما قيمها إنت ددك كلي أدكبادد أفكو دي إندهودا معنيه دو ماها إنت وقتي قاقا قالي قاقا أدكو لميسد إنت بن آدم أدرالي قاليسد أما قف أدكو فكرتد أما قف أدساعدة دير أدو الفنك أدكو لشي كيستد أدوغو صورانايا مستقبل آنا تشيرون أولي آنا لصمينن معنيه دو حوياً ما ننتدقو أنستد إنت حرير جعيلة أدقف لقشد حنوقضو حرير كرسان إنت ديار أتهي حرير كاس ما ننتاس أما هنقوط دقالة إنت ديار أد أتهي أما هنقوط إنت رير أدريسيسد الديار أتهي هنقوضو إنت لديسو رير كرسان عبسيد إلهي يئنا لدلو أبد حلالة وأمدودة أنفعايا قضب كلباد وحوياً ما ننتدقو أنستد إنت حرير أدقشد حرير كاس إنتانت قلن وإنت شرع يكو غارة يحدود كو غارة إنت سميستد وإنت سميستد لين عص وأنا لقى قد بكرن وأدوغن آنت كقد بكرن قفك كرن آنو كوسو قد بكرن وإنت احترام أت سميستد أنا لقى حق قد بكرن أما أنا لقى صادع كرن وحن تصالة إذن صو قاضية إن حوايان كلا إراها قشيددا أما عانا قبكا إن أيا مالين نين كشقية چنل كحوايان كأيا فيلم بو كدوبي وحو كدوبي دور حوايان حوايان كان قشيددا أو دقن ميل برف أو دحم بدن أي چرتو وحو صور يكو إسوسو دواني أو دحموني أو دوني إني ديرماد أي دريمان مركزتو أي سوسو دوادان قد حنتو دا أيا اسمو دا ومدكس قد حيزا أيا مديسا ككلا مركزي هادنا كلا دوركاني يكو دمقانايا حدنا مرة بعد بدحنتي أي دراميان قاسي يسوسو دوانيان مركو يسوسو دوادان هادان قدحون توديبا اسمو ديسا آخر كيب حي سميين وحي سميين وحادو عجيبا
oo ninkii uu sawiray oo telefishinkii laga soo daayay. Waxay bilaabeen inay isugu soo dhawaadaan si cilmiyeysan oo qorsheysan oo aanay damqasho iyo nabar aanu ka iman ama qodxantood aanay ismudaynin. Way isku soo dhawaadeen laakiin cabirba u dhaxeeyay. Cabirkaas wuxuu ku filnaa inay diirimaad ay dareemaan oo dhaxantu ay ka baqdo isla markaasna qodxantood aanay isu dhaweyn oo aanay ismudaynin. Sheekadan macnaheedu waa maxay? Sheekadan macnaheedu waxa weeyaan maalinta go'aansatid inaad qof u dhawaatid ama xidhiidh aad la samaysid waa inay noqoto inaad qofka ugu dhawaatid si cabirsan oo qorsheysan oo space ama masaafad qofkaas inay idin dhaxayso waa waajib oo wax aad u muhima. Haddaad qof jeclaatid macnaheedu maaha inaad qofka aad isku tuurtid. Haddaad qof jeclaatid macnaheedu maaha inaad u noqotid buug furan oo sirtaada la helayo oo wax kastoo buugga ku qoran la akhriyi karo. Macnaheedu waxa weeyaan inaad privacy aad yeelatid oo sir kuu kooban aad yeelatid oo qarsatid. Wax kasta ha u sheegin. Waxaad u sheegaysid ha noqdo wax xaddidan oo muhima oo ku saabsan ina reer la dhisayo ama guur la gaarayo. Macnaheedu waa maxay inuu xiriirkaagu noqdo xiriir ku dhisan ixtiraan oo aanan laysku xaq gudbi karin. Ha noqdo xiriirkan xiriir ku dhisan inuu cabir idiin dhexeeyo. Cabir aana keenayn qodxan iyo nabar iyo xanuun aana keeni karin. Waa inaad ka fakartid aad ka tashatid maalintaad qofka kalsoonidaada aad u dhiibaysid. Waa inaad ka fakartid ilaa goorman qofka dhagaysan karaa oo ilaa goorman hadalka ka gurayaa. Goorman qofkaa la hadlaa ilaa goormana waan la hadlayaa. Qofkaas goorman arkaya ilaa goormana waan arkayaa. Goormay reerkaygu iyo waalidkaygu sheekada ay soo dhexgeli karaan oo ay ogaan karaan waxa socda. Goormay asxaabtayda aan ku kalsoonahay aan taladooda aan qaadanaya ee sheekada ay soo dhexgelayaan. Goorman qofkaas aan diyaar u ahay inaan qorshe guura iyo reer la dhisaayo aan inaan u soo bandhigo. Marmar far badan waxaa dhaca inaan xidhiidho aan galno aanan ku faraxsanayn oo aanan ku murtaaxnahayn. Waan ognahay xidhiirkan inuu yahay khalad weyn. Caqligeenna iyo qalbigeenna dagaal weyn baa ka dhex jira. Sababtu waxa weeyaan caqligeennu wuxuu leeyahay ku jir xidhiirkan, qalbigaaguna wuxuu ku leeyahay ka bax. Qofkan qofkii lagugu talagalay maaha, qofkan qofkii kuu qalmaayay maaha. Marmar qaarkood waxaad isweydiinaysaa tolow qofkanu ma yahay qofkii noqon lahaa waalid u noqon lahaa ubadkayga. Tolow gabadhanu ma tahay qofkii u noqon lahayd hooyo ubadkayga. Ma yahay qofkan qof aan noloshayda la dhammaysan kari lahaa ama qofkii aan guursan lahaa aan reer la dhis lahaa ma noqon lahaa. Hadduu shaki wadnahaaga u galo ama baqdin ay ku gasho ama cabsi ay ku gasho, wadnahaaga weydii maxaa saxdaa. Wadnahaaga ayaa runta kuu sheegaya ee qalbigaaga la tasho. Ilaahay qur'aanka taas uu ku xaqiijiyey, wuu ka hadlay qaybteenna xasaaska ee jirkeenna ku dhex jirta. Wadnahaagu waxa weeyaan daliilkaaga iyo khariidada wadadaad maraysid. Ilaahay wuxuu yidhi bismillaahi raxmaani raxiim fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bih. Sadaq allahu alcaiim. Oo macnaheedu ay tahay ninkee gabadha isqaba hadday ka baqaan inaanu xuduudkii ilaahay ka soo baxaynin wayna xidhiirkaas ay ka baxaan. Wuxuu kale ilaahay idhi bismillaahi raxmaani raxiim wain khiftum anlaa tacduluu fawaaxidatun aw maa malakat aymaanukum. Sadaq allahu alcaiim. Oo macnaheedu ay tahay haddaa ka baqdaan in afar guursataan ama gabar kale a guursataan inaana si cadaalada aanad labada dumar ula dhaqmaynin haddaba ha guursanina ee taasun ku ekaada. Wuxuu ilaahay idhi bismillaahi raxmaani raxiim wain khiftum shiqaaqa baynahima fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha. Sadaq allahu alcaiim. Wuxuu ku leeyahay haddaa ka baqdaan ama aragtaan calaamadihii ee sheegaysa inay dhibaato ay jirto ninkaa gabadha isqaba haddaba markiiba qof u garnaqa oo xal u hela mushkiladan u dira. Ilaahay caza wajal wuxuu ku leeyahay hadduu wadnahaagu uu dareemo dhibaato imanaysa ama soo socota, haddaad wax ka baqdid, haddaad wax ka shakidid, haddaad wax aad go'aan yeelan weydid ama aad ku dhici weydid oo ku dhac aad yeelan weydid, waxaad garata waxaas inaanad ku guulaysanayn ama mustaqbalka waxaas inay dhib ay kaaga imanayso haddaad hawshaa gashid ama aad isku qaadid. Macnaheedu waxa weeyaan wax kasta ama xidhiir kasta aad ka shakisantay ama aad ka baqaysid ama aad u malaynaysid inuu qofkanu aanu ahayn qofkii lagugu talagalay si degdega uga bax oo qalbigaaga la tasho. Haddaba gabagabadii waxaa xasuusataan mar kasta qadarin ruuxaad u haysid hadduu qubo qaayahaaga marun buu garan qiimahaaga. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.